intaasi daawadyaal waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa warkayga duhurnimo haatanna ku soo dhawaada warkii oo fidsan waana maalin Khamiis 13 bisha 9aad ee Sebtembar sanadka 2018 warkii oo fidsan shir madaxaadka wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa ka socda magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia iyadoo shirkaasi ay ka qayb galayaan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wariyahayaga Cali Baashi Cabdullaahi ayaa warkan nooga soo diray magaalada Addis Ababa xarunta waddanka Itoobiya waxaa lagu soo gabagabeeyay shir aan caadi ahayn oo yeesheen madaxda dawladaha ku boobay urur goboleedka IGAD madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shirkaas oo looga hadlay arrimaha Koonfurta Suudaan kaasoo ugu dambeyn dhinacyadii isku hayay Koonfurta Suudaan ay ku kala sixdeen heshiis. Dowladda Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalkii sahlay in ay dalka Suudaan, South Suudaan ay maanta heshiis gaaraan. Muddadii uu IGAD ay hogaaminaysay heshiiska maanta la soo gabagabeeyay ee loo dabaaldagayo la saxiixay muddadii uu soo socday qayb xoogan ayay ama kaalin xoogan ayay dowladda Soomaaliya ku lahayd aniga wasiir dawladahayga si joogto ah ayaan uga qayb gali jiray shirarkaas oo ka dhici jiray maxaa la yiraahdaa Addis Ababa ka dhici jiray South Sudan ka dhici jiray Khartoum ka dhici jiray ilaa iyo South Sudan waxaan leeyahay South Africa aad ayaan uga qayb gali jiray marka madaxweynaheenu maanta iyadoo la garowsan yahay guul u tahay dalalka IGAD ويقعنا تراكدا وإنجليز كمريكان كإنوريا يسوقنا كارنتا سوماليا يوتيلمامي وحكاها لي ملاحظ بالنيرة هذا الشيء وكم جاي رئيس الوزراء دالك إثيوبيا وحكاها لي محلي هذا ويبدأ يحكاها لي وكل جوت المامي كارنتا سوماليا مركب وحنو عرفنا سوماليا وكارنتا هذا لقري كجيرتو سيسودوانشها gobolka muddo dheer ay soo jiitamay wada hadallada nabadda loogu raadinayo Koonfurta Suudaan waxaan heshiiska maanta dhinacyadii ku dagaalamay halkaas ay ku kala sixdeen magaalada Addis Ababa la filaya in uu soo gabagabeeyo rabshada muddo ka socday halkaas oo ay ku barakaceen kumanaan qof boqolaal kalena ay ku nafwaayeen Cali Baashi Cabdullaahi magaalada Addis Ababa رئيس الوزراء حكومة فدرالك آه سوماليا مدني حسن علي قيري ايا مانتا كورمير شاقا كتاقي قرونك الديارة دها اذن عبدالله عثمان اي مقالة مقدشو رئيس الوزراء خيري ايا اوكور قلي حبك اي هنانك اوشق ايا قرونك اسوغو ربحين كدقي استي ماملك قرونك كواسي اوغو ربحي اذي جيد قرونك اوها يو برشاد سومالياد هدبا ماريها قرونك الديارة دها اذن عدي مقالة مقدشو عبدي أشكر أيا ورباهين تقرنك أقول بحي كرمير كمانت وكتجي قرنك الديار ذها رئيس الوزراء هدلك. رئيس الوزراء كرمير في الدراسة على العبدلة وأهل وقت بدن وكل كلمة ذاتك كله في الدراسة بالشأن مكسر دلية وحصاب بعض غيب تلو في تانك قبلنا وهو لكل مددويني سي هو رئيستي سيف عم أمر حبيبي وحكرت بعضي أو مريا قيبها كانوا قرام كوبايا سلا قيبها لا يقع international budget وفيريا وفيريا سووا شغينا immigration كا هيدا صعدال كا يجسده وحكروا فيريا الزوزارو بعضيا قيبته كارجوجا قرام كوليا وحنا أركيه رمكا وسبيه قرامكو إياه سلا يحوله صعدان لكن وأنا ما أبوه كوجليين هواها جرانكا أو سنغري وقت ويلي جزء وزارو أنت عزيزي guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in maamul goboleedyada dalka iyo dadweynaha Soomaaliyeed lagala tashan doono shanta cutub ee ugu horeysa dastuurka dalka kaasi oo haatan dib u eegis ay ku socoto wariyaha Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa inoo faafahinaya kulankan wada tashiga arrimaha dastuurka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho waxaana looga hadlayay waxa la qabtay waxa dhiman iyo caqabadaha hortaagan dastuurka kulanka wada tashiga marka uu soo gabagabay ayaa warbaahinta waxa la hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoos Jibriil waxa uu sheegay in ay ku dadaalayaan dhamaystirka dastuurka xilliga lagu ballamay arrimaha dhinaca siyaasadda waa u geedin oo waxa ka bilownay shirkii Baylabo aan ku soo heshiinay أنا خير الولاقة يو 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 election أنا أما دورو شوين فدرالة حضنو حكرو كده جرنا ومرلو أن يشيز لقي قاري دونا أما الجولة دونو فدرالة قرصور لو بني هايو فدرالة وعصب يو أول ولاقة أنا حولها كأح فدرالة iyo dowladda federaalka taasoo markaan dhameystiro waxa uu bidoonaa hay'adda kala siyaasadda Maxamed Cabdullah oo ku hadlayay guddiga madaxa banaan ee la socodkii dib u eegista dastuurka ayaa sheegay in si wanaagsan u socoto howsha dastuurka dhinacyada u xilsaarana ay wada shaqeynayaan waxyaabo badan ayaan ku dadaalay in marka hore oo Soomaaliya in lagu qoro إن عندك كنا درينسينو إن عن ملكية ديسة عمل هاشي ديسة دستور كله يا سومالي دنت اللي قال لي هاي نوحي تحي إن وحي عرب بدن أو من أكسنا دستور كا سال كور قبطان سمنتيس وحي كقابن تحي وحي عرب بدن وإحنا وفرسمة وإحنا وقعنا سياسة ديت عبد حسن عوالق يبديد قدوميها قدي قال صعود كي دبوجست الدستور كبرلمان كفدرال كسوماليا أي شيء إن شنطة عطب dastuurka dib u eegista lagu sameeyay ee hadda wixii ka dambeeya kala tashan doonaan dawlad goboleedyada iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada waxaan rabnaa maanta inaan baada warbaahinta Soomaaliya u sheegno shacabka Soomaaliyeed in wada shaqayntii hawshii la hayay ee ahaa dib u eegidda cutubiyadii dastuurka oo loo qaybiyay loo kala maarta qaybiyay saddex qaybood oo mishana laga dhigay waxaan rabnaa marka hore inaan idin sheegno maanta in lagu guuleystay in la soo dhamaystiro shantii cutub oo horeysay saddexdan guddi inay ka soo gudubtay oo iyadoo lagu midaysan yahay ayaa la soo dhameeyay waxaan loo diri doonaa insha Allah ta'ala dhawaan gudiyadu waxay u bixi doonaan la tashi iyo wasaaradda waxay u bixi doonaan la tashiga dadweynaha Soomaaliyeed ee gobolada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya gudiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya gudiga madax banaan ee la socodka dastuurka iyo wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay si wada jir ah uga shaqeynayaan dhamaystirka dib u eegista dastuurka Maxamed Nuur Maxamed Shariifka warbaahinta qaranka Muqdisho wabdi uu hogaaminayo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda qorsheynta ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta u anbabaxay magaalada Dawxa ee dalka Qatar مدني عبد القادر آدم محمد وأحوجيها وزارة قرشين تاي مالقش يجيهم قالها إدل كنا أيه وحى وام بحي مجلة الدوحة وحنا مروا ورمي تلفزيون كقرنكا وشجعي إن سفر كان الشقاء مع المهن وكنت جدونا وقصعد على يقدر أتهاي سيدي وكل ما ولسه قاعدا لها مدح الدل كعسي وحنا وكل ما ذلقا عندنا مدح كل دوان أو كتر سندولة يغو كاريسان دونا دردرقلين تمشاريع دا قدر يكفلون يسو صوماليا إسلامركانا علاقات وزارة دا قشيان تا صوماليا قدر لوحو جين لها سيوحو ويستو اسكاشي قرين عيادة كالدوان دولة دها سيكا دحيا وفدقا يا مالمها أحد اي اسنين تسوسو عطسيدو كالي وحي كولما لاقادان دونان هيدها الدوليقة وكترسان دالك قدر kuwaasi oo daneynaya in Soomaaliya ay yeeshaan iskaashi dhinacyo kala duwan ah wasaaradda qorsheynta ayaa ah markaasi hal bilowga dib u dhiska iyo horumarinta dalka waxaana horyaalo howlo balaaran oo ay ka mid yihiin diyaarinta qorshaha 2020ka 2025ka iyo dejinta yoolka 2040ka ee aragtida dalkeena talaabooyinka la doonayo inuu ku talaabsado shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle ayaa soo dhaweeyay duulimaadyada cusub ee ka bilowday Muqdisho iyo Jowhar wiyayaga Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkan nooga soo diray shacabka iyo mas'uuliyiinta Hirshabelle ayaa si aad u soo dhaweeyay duulimaadkii shalay sidoo jiray xalka uga jireen mas'uuliyiinta dowladda gobolka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo isla gooshayay Muqdisho iyo Jowhar shacabka ku nool deegaanada dowlad gobolka Hirshabelle gaaraan caasimadda magaalada Jowhar ayaa si aad u soo dhaweeyay aragtidoodana ka dhigtay duulimaadkaasi hadda magacayga Abshir Cabdi Waraabe dowlad hoggaanka degmada Jowhar ee dhanka siyaasadda aad iyo aad ugu faraxsanahay shalay barnaamijkii ka dhacay ee laboorka ee duulimaadkii oo shalay laga furay Shabeellaha Dhexe ee gaaraan degmada Jowhar iyo Muqdisho aad u soo dhaweeyayna waana wax loo baahnaa way المسؤولين تدولوا دقران كأي تندير شباب لسكك عشرة وشرك الصقب قالوا فرطان كنا أقول وكم مسيين أنا كنت معن جوهر نادي آدم ومهد علينا وأنا سوري هنا وأنا وحلو بهاي بسم الله الرحمن الرحيم يعني مرعي وحوي الداهر حسين ديني عبد الصمد حي عاصمة القرية كهير شباب جوهر الحمد لله حوين أدي تلاوة حر الله قالوا إن رجسم يا حافظ كوليمات أو سفر يا مجرد مقدشو يا عاصمة الدولة بجوهر وحنا السوري المدبر أنا عنكوا وصونا ويعرفين تاني ما قلنا فرجسو وحلو فرحوية وعارفين كل شيء ومتقانا يكون شو دويليسو أنا قمرين عبد أحمد ليرا جوهر نجوا وحان كفرحسن هاي دولمات كجوهر يا حمر شعبك أوراعة أنكوا فرحسنه مركب هراء أولاد النضال STN وأدي دين سلام يا سلام جديد أنت إن أديجان عصب وهذا هراء جوار كشبيلة دعوة أن أدلو أقول فرحه صوت عدلك أنتي سكلي وحكجر أديك ديار ده أي كجرة مركب إن ماشي عن جنس لاج فرع أو ديار أي كشق يسوع قران كأكسود دكتو أو دتك مقدسه ويسار عن أو جبلات كلا لوجي ماله أنا جانا مركب رمنا إن مقدسو أن أما جوالاتك لذلك أنه إن كقفنا قرن آدي الله غفر حوائي ألقى المركب حرجينا مستقبلك إن جوه إلى عالمك وجدبو أي آدي أكو رجينا إن شاء الله تعالى وعي وعلي لا عبد فيمو أبوكر وعن جوا عاصمة هيرشبيل كارهان دقمة جوار شري دولمات كلا غفري عاصمة هيرشبيل آدي أيوم فرحسنا وأنا سودويننا هيرشبيل يدور دحوس كاشنا عيافر أرين تازنا أرين لو باي عيات بسم الله الرحمن الرحيم معي هو حلوان محمد عبد الكريم محمد إحنا قدوميها قد العدالة بالمحك قد دولة كولات كهيرشبيل أد يعني سودوينيا يعني فريتان كلا فري شركة معركتي أو مالح بنان أو معركتي الله وطلع عليه بشدة ريتك مقدشو جوهر مقدشو ومركي غوريسي أجرون كان استعمالان تانية مركي لفوري ديارات ركابة وإليهن شركتها جناسية أبوكر محمد بعدله وربحان دقنق الصومالية عاصمة الدولة قبلت كل شبيلة مجالة الجوهر halkawarkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho haatanna wararkii dibadda qabanqaabada loogu jiray aaska qaran ee loo sameeyay xogaayihii hore ee qaramada midoobay Kofi Annan oo dhawaan geeriyooday ayaa soo dhamaatay iyadoo goordhow lagu wado in aas qaran loogu sameeyo magaalada Accra ee dalka Ghana halkaasii uu ka soo jeedo labadii maalmood ee ugu dambeeyay waxa magaalada Accra ee dalka Ghana si aad looga dareemayay aasan iyadoo dadka u dhashay dalkaasi iyo madax kale oo diblomaasiyiin ah oo ka kala socota caalamka ay ka qayb galayaan aaska mistaanaan dadka ka qayb galaya aaska waxa kamid ah marwadii hore ee madaxweynihii hore Koonfur Afrika Garissa Machel sidoo kale madax kale oo ka socota geeska Afrika gaar ahaan dalalka Ethiopia, Ivory Coast iyo Zimbabwe ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan aaska mistaanaan militariga dalka Ghana ayaa aaska Kofi Annan ku maamuusi doona Salaan Sharaf iyo 17 madfac oo ay ridi doonaan Kofi Annan ayaa ah qofkii ugu horeeyay ee Afrikaan ah ee qabta xilka xogayaha guud ee qaramada midoobay isagoo xilkaasi intuu hayay oo markaasi uu hayay sanadihii 1997 ilaa 2006 Annan ayaa ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobelka ee dhanka bini'aadanimada Kofi Annan ayaa mudooyinka dambe ku howlanaa xal u helidda dhibaatooyinka lagu hayo muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya iyo sidoo kale colaadaha ka taagan dalka Suuriya waxaana 18 bishii Agoosto ee hore uu ku geeriyooday dalka Switzerland kadib xanuun muddo yar hayay warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho daawadayaal waa naga intaas warka waxa idin la socodsiinaysay anigoo ah Aaminaladan Axmed Cali waxa soo saaray Cabdirashiid Nuur Ibrahim dhinaca kaamirada wuxuu ahaa Cabdulaahi Calas يعقوب لنا عفر الصمدة وذجيرو حياة عجب يا عبد القدر إذا